السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم عن دعوة ديال قصور دواء دا وركة تلفزيون كسوم نيوز تي في وركة واحد ينسو جديدية أنا جوا حسن كهيا قد بدا وركة تودا عندهم تانا وحقيب كا شيل قاري أو أي كوجري يودين موادين سوماليات يا كدعي دال كي جوا عندا حفلة دا يكو قلن جبين يين إن كدو سدح بقولو أرضي أو كقلن جبسي سكولات كالحمرة أي حفلة لو قبتي مقالة مقدشو شركة دا صرف كالعاقها إيه هوبال ayaa gurmad gaarsiisay dadka ay saameeyeen fatahaada wabiga Shabeelle ee ku sugan duuleedka magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa ka hor yimid qorsho la sheegay inay damacsanaayeen maamulka Ahlu Sunna. Xaflad lagu soo dhaweynayay arday cusub oo ku biirtay Jaamacadda Bariga Afrika Faraca ay ku leedahay Buu-Hoodle ayaa lagu qabtay magaalada Buu-Hoodle. Gudoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan dalka Uganda ayaa kulan waxay la qaateen xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo hawlo shaqo u jooga dalka Uganda. Masjidka Abi Hurayra ee suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa laga bilaabay olole dhaqaale loogu ururinayo dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool gobollada dalka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee Soomaaliland ayaa xariga ka jaray garoonka kubadda kolayga ee Laascaanood. Banaanbax lagu weyneynayo dhalashada Nabi Maxamed Naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Xaflad ay ku qalin jibinayeen arday ka aflaxday Machadka Sahal Software ee Laascaanood ayaa lagu qabtay magaaladaas. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.